waxa idin sheegay magaalada ee wasiirku labada ishuba meesha aan ugu tagnay dalka Kenya taas waxa weeyde tamar dalhaanteena dad commission doodiisa sanadii loo bool qaadatay waxay isweydiinaysay dal xukuumad aan u wadi karaan commission ku heshiin waayay taag dalhaanteena taas kama qaadta ka caysa wixii doorashadii 2017 ka dhacday inay ila hadda murankeedu taagnaada waxa wax tusaysa inaynu nahay dadan capacity u lahayn inay wadan wadi karaan ba asaas waxa gara ku fulanina waxa weeye arrintu waxa weeye waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay doorashada qabanno waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay qodobada aanu gaarnay xisbiga wadani wuxuu consent ka qabo inuu la diyaarin soo bandhigo precisely wuxuu halka ka qabsan yahay qodobada soo gaarnay aan wali wajahay inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadalada xaggan kalena dabeyl fiican baa jirta dabeyl fiican fiican baa jirta oo magaran sahay inoo ah xaggeeni ah oo adduunka ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku keenin tacaba ilaahay subxaana wa tacaala dadkiina masaakiinta ah dadkana masaakiinta ah 30 sano 40 sano leelel sana 10 sano in halkan ku jirteen sano ay markay bilaa ictiraaf ahayn dadkeena adag resilientka ah ayaa ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda inuu shaqeeyey inuu ixtiraamay markaa hawa jirta fiican qodobo fiican baanu kenya soo gaarnay insha allah inagoo ojiino waxaanu ka tirsanaan jirnay wadamadii ingiriiska hoos iman jiray marka wadamada uganda iyo magaalada kenya iyo tanzania ba saddexa waxaan jecelnay insha allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jeesjaaga soo celino waxaa inoo waajiba inaynu danta wadanka qaranka ummadda ka horeysino danta magaalada saay baadhiga xisbiga ama shaqsiga saasaa guul lagu gaari karaa iyo in dadku inay isku dulqaataan isxamilaan wada shaqeeyaan wanaag isfuraan xumaanta la iska dhahiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa dadka la mideeyo ummad qaybsani geedka ma gaari karto waxaan jecelay insha allahu tacaala inaan anagu aanu noqonin kuwii ku caanbaxa inay dadka kala qaybiyaan ilaahay waxaan ka banayo naga dhigo kuwii dadka mideeya inuu ilaahay naga dhigaan doonaynaa dee mustaqbalkiina idinkuna waa qeyba kaleediine media marka adoo isla qof xume oo adoo qof u jeeda dalka xumeynina wixii kastana qorna waa la turjumayaa mowdeena keligiin adduunku noolahay war aragteenoo imanka soomaaliya iyo somaliland 5 Soomaali meel ku nooshahay meel dumarkoodu caytamiyaan iscaytamiyaan oo reerreer isku caytamiyaan inaguna baa jirna mujtamaceena reer soomaaliya raggaa dumarkaa caynteen waxaan leenahay war raggoodu may qabsadaan de waa ceeb ummad bay ceebeynayaan inay naga aamusiyaan ba weya rumayooyinka meesha ka soo hadlaya ee facebook ku caytamaya ceebtiinaba dibada taala marka ceebtiina gacma gel jira hoos baa loo dhaqaaye waxay ina qoosan weyno waa ina hoos oo laga daaki miidiyaha ayaa la marin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh way mudane ku toomiye mahadsanid magacaygu waa Badri Kosar Maxamuud hal su-aal ayaan jecelay inaan ku weydiiyo labadiina xisbi ee u cid iyo kulmiye waxaa go-aan aad ku qaadateen in aad doorashada waqtigeedii qabataan xisbiga wadani ee mucaaradka ayaa idinka maqan hase yeeshee dowladihii idinka taageerayay dhaqaalaha doorashada miyay idila qaateen in labadiina xisbi ay dhaqaale ku bixiyaan doorasho aad ku gashaan dowladuhu waxay caawiyaan asxaab ma caawiyaan qaran bay caawiyaan doorashay caawiyaan markaa qaran anagu dee shaqo kuma ahayn waa u diyaar inay dowladuhu bixiyaan wixii kala soo hagaagi jiray qaran bay caawiyaan dee xisbiyaad ma caawiyaan xisbiyaad walbaan caawin jiro ka maqan meesha imanayso dadka waan si fiican sufaaba galanay ayagaa dabada inaga riixay inay doorasho dhacdo way doorashadana insha allah tahay dhacasaa xisbiga kana insha allah way iman doonaa asxaabtii raggii musharaxiintii dumarka waxaan leenahay isdiyaar gareeya insha allahu tacaala disembar uu ka gaarsiinna commission waqtigiisa isnaha shaqaysaha qabsado waddankan wuxuu ku socon karaa un inaad doorasho qaadato doorashadu ma xidhnaanayso horta gobolkan arrinkan hore wax laba xisbi oo doorasho qabanaya ma jiraan doorashada saddexda xisbina ma qabtaan labada iyadan iminka halkan joogaana ma qabtaan doorashada waxa qabta commissionka doorashooyinka kaasaa distoorka u igmaday sharciyada ka dheegmaana ay u igmadeen annaka labadeydan xisbi wuxuunaanu diyaar u nahay
doorashada iminka December dhacaysan baanu diyaar u nahay. Commissionkana iyagaa doorashada qabanaya, international communityguna ucud iyo kulmiye iyo waddan lama macaamilayaan international standardka arrimahan lagaga macaamilo marka la eegayo waxay la macaamilaan dowlad Somaliland, waxayna la macaamilayaan hay-addii loo igmaday inay hawshan fuliso. In dadka la marin habaabiyana maaha, in si khaldan dadka wax loogu sheegana maaha. Annaka doorasho naloo qabanaya labadeedani ma jirto. Golihii qaranka ayay awooddan lahaa ayaa wuxuu ku asteeyey in doorashada la qabto 13 December. Cidda qabanaysana waa commissionka, annagu xisbiyada diyaar un baanu nahay, ciddii kale shaqadayada maaha. cadowgaaga cadowgey waa saaxiibka, enemies enemies your friend. Formaashinaga shaqadii noo sameeyay anagu, laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaan la sheekaysanayna. Anagu mucaarid baan nahay, mucaaridkan u yeelinaa, waxbaanu barinaa sidii looga takhasus lahaa farmaashinaga shaqaynaynaa. Haddaan ahan ucud iyo wixii xunay nagu xunba, dee wadanno cuwa cir oo cirro weli meel lagu soo tasawiray kiba farmaashin maad aragtaa, isagoo hoos buu uga shirnaa. Negativena wuu sheegaa dalka, laakiin anagu positive motion waa la doodnaa. Muxuu isla qaranaya ma siyaasadis haddii saraakiil wadani iminka ay la kulmo wadani waa ciro, waa ciro, waa ciro. Wiilii ka cid kuna maareeyta waa la sheegaa wayn, wiilii tasuur ma qabatay. Muxuu isla qaranaya xalaal waxa la xashaa maalin baa la qashaa. Anigu laakiin farmaashin waa la kulanaa anaga Cali Khalif BBC aan u warranay, waxaan kula warranay bal 10 jeer buu farmaashin la kulmay ilaa doorashadii. Bal ma ku dhahay sheego ina koba beela shariyo maha, marna sheegana shirto, marna beebar shirto maha. Adeer waxaa leena uu qaldanyahay magaalasa boqorku, ummadda boqor ma qaybi, ummadda dadku u mideeya, dadku waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay, oo wixii reer ahaa dhexdo axmara way shiri jirtay. Laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo korba reer loo heshiiyo. Adeer waxaas waa wax ka fiican, wax laga fiican.